بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. إن ملا والله قف في عيني قف بين هذا من يسوق سكور ربه ولي سكور ربه من تان ولا نم بدن با أما تي في أما قول الجرائد أما قول الراديو وهي ما دين وكورة سنة ولي جينا ورم بحين ولي جينا تي في متجين وحدت قد داودا مشاجي داوم بك قاتن عشلا ده هي الله إن دوحة نسلا علي مركو سكور رمات كدن بيسي علي نديدي نور رمو مركا وحبضان عادي شاقو ورنتي ايدي كس كردي نيسانة مشرو وقتي جينا اللومية ماها انو رقا هل كان فردي وكو ودد دأوين انو ملاين يا شاق محمد ومار ملاس كودة دونا هاي ان مصطفى حاج اسماعيل هارون بالله داه دا خير ودد دابا كبشاي بهاي حاج باو كما قاعدنا نشيخ وها أوجي أو هارون بالورنشري أوجي كذا بيا أو يوسف بالورنشري فر علماء هدي كطحن أيام كذا شيء فرهان قبل كبروا عن كذا شيء وقت جي استعمار كان هذا شيء أنت عند دولة الصومالية دارين أنت دتك جيت كهوستي سكذا شيء نوا كم دهاي إنك استوى أباهاي الله ونحرست عشان يعرفنا سنوات وعدين ده كان 1963 بكسرنا وضعي لكن رقم كوحو هاي ان سلاما الله ديرو بادية اي بادية كوداشان يدو اللي ديدان يهي دخترك اي رقا چوغي وحاسي انا اي سلاما هو ربين الله ديرو هو يدو بادية چوكتا ان اي بادية لغو سوا امورا انتان والالا انا انن قودا نگرد شاعدان انتا يدي كالاوا بادية انا الله ديرو بادية انو خسوا دالان بادية ها قوبل كا تقدر ابرعو اي كوداشاي isaga wax ku bartay ee malaama dugsi hoose dugsi dhexe institute ee jarmalka buraa ku yaalay intaas aan ka baxay takhasuskaygu tumaalnimada lay ku aha jaamacadda Soomaaliyeed ma ka baxay 1980kii iyadana takhasuskaygu tumaal lay dhaban kaga baxay korontada ya تمال كو وافر سما يغان وافر سما يغان ليد باك بحي جامعه دا ان كديبنا وحنا قضاي معلم دوكسي فرسمدا غانته جرمل كو دشي كو ياله مغالده بعد معلم كان نوقدي ان مركان مدو سنديه بملها جوغي دوله الصوماليه باي خيداي ان دولة دا الصومالية مرة بوح بضان انا كشيغو لكن انت ميلو دا وحكو حدي اشترتي بوان صومارا ستيشن بوليس والا يقو حدي NSS والا يقو حدي حرق قلوض والا يقو حدي حرم اللتري والا يقو حدي دبرتشبين والا يقو حدي تشيل والا يقو حدي ولغيني محاود لي متاين mararka qaar koodna sanadaan ku jiray mararka qaar koodna sadon bilo ku jiray ala kulli hal waxbarashada diineedna waxa uu baahayd oo culimada Soomaaliyeed ee wadanka degan wixaanu ka bawsanay ma jirin wadan dabadeed aanu baxay en intii dambana saanu joogay wadanka Soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen magaalada Burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay waqtigaas baan wadanka ka baxay ee Yurub iyo meelahaas aan niman xanuunsanayo aan walaalana geeyay anigoo Yurub jooga dawladii Soomaaliyeedna dhacday ilaa 1999 baan deganaa Yurub March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa إلا هذا نحكي سندقني لكن سعود كي يروبوا ترى بدعي قبل أتاك سنة ضغط مبرعية هرقي سيوم بك الحياة لكن وبدعي هاي سعود كي أكون نغ نغضه يروبيا ما لها أكون نغضه إن قابلنا لولاد كي سوماليا سوماليا واجي هورانا اللي حدنات كي الديمقراطية بهي هيد ديمقراطية قبيل كانون قصلي سن هذا بارك تان
waxaan xasuustaa iyadoo 1969-68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen dadku intay wadada maraanba waxaa loodhan jiray dhulka yaale ilaahay baale ka sokowna reer hebel baale saas cirka yaale cirkiiyo dhulka la sheegan jiray hebelada jiray dowladdii kacaanka ee soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay scientific socialism kuna wuxuu noqday diin la dirir annaguna dhallinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay waan sistamkaa ku qanacsanay inay hortaagan baanu ahayn ma jirin cilmigu sidaanu hadda u faafsan yahay oo dowladdii soomaaliyeed waxay lahayd censorship aan ogolayn kitaab aan dowladdu ogolaanin waddanka ma soo geli jirin waddankuna sidaan imika isaga furaya isagama furay diyaarada dibadda ka yimaada only xamar oo soo degi jirtay lama ogolayn waddanka inta kale diyaarad dabadeed inay ka soo degto isaa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship faafreeb wax la yidhahdo soo mari jiray marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd dan qiso idiin sheego dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya habeenkii baan dhigi jirnay guri madow habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa dabeetan halkaasaad waxoogaa dhowr dumar oo lasoo ururiyey tafsiir ugu akhraysa sikanaystee markaa waxaa kitaabkan jalaalaynka la yidhaahdo jalaalaynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn waxay ahaan jireen dhowr xaashiyood oo isku jiri jireen dabeetana gal sare buu leeyahy ku daboolan habeenba labada xaashiyood adigaysaad kala baxaysaa lagu furfuran yahay labadii baa la soo baxay habeenkii anigoo meel la sii dhukusaya ayaa dabayliyay timo labadiina dabayshi baa qaadatay yani kutub ma taallo badani aad bay cidhiidhi u ahayd culimo waddanka waa deganayd laakiin lama ogolayn inay wax dhigaan ama wax akhriyaan bale waxaa laga yaabaa haddaad nin dhallinyaro ah tahay inuu kaa boqo waayo dowladda ku xidhaysa inuu kaa fogaado ninuun tafsiir caama ama akhrii jiray weliba soomaaliya waagaasi tafsiirka bisha ramadaan unbaa inta badan la akhrii jiray tiyada kale kutubta fiqiga ama naxwa ama waxaas aad akhri jiray cala kulli xaal waxaan uga dambeeyayaan arrintan u tilmaamaya waxa weeyaan jahaniska idinku haysataan ma oolin waaga jahaniskana ay kutubtu bahalka inaa jeeb ku sidataan ku jirto meel kasta lagu iibinayo ayi kitaab aad u baahto aad helayso electronicali aad shaamilo soo download garaynayso oo dhowr iyo toban kun oo majaladay ku jiraan yani jahaniska sida tan ee qofku research samayn karee wax baxtii karee wax baadhi karee waagaa ma oolin laakiin waxaa yaalay dad committed oo dadaalaya dad dadaalaya mala daacadnimana ku jirto oo inay ilaahay wax nagu dhowaadaan ay ku jirto marka anigu qadiyadaan jecel un inaan ku celiya waxa weeyaan war nicmada haysataan ee ku saabsiisan diintu sida ay maanta u fududdahay inuu qofku barto may jirin may oolin ee waxay ahayd wax aada u cidhiidhiya sidaad u xasilisaana ay inta badan ku xidhnaanayso sidaad wax u akhrido xataa iyadoo wax akhriskaagu fiican yahayna aanad helaynin wixii aada akhriy lahayd uu cidhiidhi kugu gelayo intan dambe na dee meelaha un soomaalidu joogto baan wax ka sheegsheegi jirnay anigu macalin baan ahaan jiray saa daraaddeed sheekh maan noqonin weli bana gaadin macalimuna daris loo dira buu soo diyaariyaa oo daadhigaa waana laga yaabaa waqti aanay culammada soomaaliyeed haysanin qalabka technologiga inaan un yurub ka hortegay oo waxa akhriyo dad wuxuu akhriyay waxaan xasuustaa ajaladaan ugu badan hore ee maytiyadii dadku dhegaysan jireen maqaaxaa ku akhrii jiray waa soomaaliyeed oo norway maqaaxi somali welfare la yidhaahdo somali welfare organization ayaan kuuhi waa labadii toddobaad maalin wax maydiin akhriyaa ayunkaasay idhaahdeen haa niman carabaha ka tegay oo aan diinta isku fiicnayn baa ku badna markaasaan bilaabay inaan muxaadarad xawla alimaan arkaan alimaan iyo xawla alxadaara alislaamiya inaan ka waramo
نحن اللي يرابنا هذا البدر لما سعي ديران بان مالين لين تطبط أفريق تبكي عشان مره ليا وكاو حين مطي مركا هنا لما سعي ديران هذا ضدك مركا عشان هذا هاس مسوق أنا بقى زلال السيدي ملاني هنا الشيخ ويبوها الشيخ وينا مرة من نغوني لكن فرصة أنا يجيرين أروي وحلا دوبي ما يربي وحان حسوستا وحباها دوبي نقولي لأن الله يرى ما يتكبرت في السوق أتبوه ولشيخ ما فردي أو حاخر أو أسنتنا هكذا مو الله فرصتنا